بيتان iyo BKM iyo BM iyo Tau Basuke iyo Fal Bambare iyo Baron 50 Bebe iyo Dashike iyo Shilke iyo Jibuska Cunaysa Birigan Cagfini loo baxshay iyo Boobe iyo Suu 105 buuraha Duusha iyo Kaara Bururaya iyo Tansaseetihi Beriya Badi Suu Dhaafayay Baarlaab iyo Seer iyo Rashdi labada Baalooto Beebeesha iyo Koley Thompson tahay ama Bustolooyin iyo hoobiye oo ruux bad qaba shacab ku biimayn dir madow intii laga ride ayaad nagu bilowdeen bilidaqo iyo boob iyo kufsi iyo beele lagu duulo haddii uu baqaaq loo dhacaa baawar noqonayo bilowaa ku naaxdeen fusuqi baahi daranay waayeel balaakiin sita ayaa idinka buuxaan balaayo aa idin raashina iyo waxaan bannaanayn buuqa iyo waxa idinku wacan baabac kalahaadka bismillaahi iyo raashinkii lagu bilaabay waa biyo ka dhaartaan qasriga iska bixinaydii badow yahay waxuush yahay dun yahay baxal yahay tuuga bidi kaalayaal yahay bulshadii barakacsan yaanshay adinkaa bannaanka isdhigaye barashada eeda burafool ku taal inaad tihiin ma aha beenteeye mar dambe waxay ku soo qaaday soomaali inna lillaahi maqalka